ra-iisal wasaaraha xukuumada federaalk soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay xoojinta heshiiska doorashada wariyaheena ayuub aadan xasan ayaa warbixintan noo fahfaahinaya ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalk soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa hab fogaan araga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya soomaaliya kulanka ayaa waxaa looga hadlay siiwadista wadaxaajoodyada dowlada federaalk soomaaliya iyo dowlad gobleedyada ee la xiriirta hirgelinta heshiiskii september iyo qodobadii gudiga farsamada ee beedhabo ku heshiiyey warsaxaafadeedka kasoo baxay xafiiska raisal wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka sidoo kale lagu boogaadiyey isfahankii kasoo baxay shirkii rasal wasaare roble iyo midooda musharaxiinta ee fbrayobisha dca magaalada muqdisho toddobaadkii hore wakiilada beesha caalamka ayaa waxaay kulan la yeesheen i raiisal wasaaraha waxa ayna ka dalbadeen maxamed xuseen roble inuu qaato doorkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka soomaaliya kulanka maanta ra-iisal wasaaraha uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli weli aan waxeshiisa rasmi ah aan laga gaarin doorashada soomaaliya islamarkaana khilaaf xoogan oo ka dhex taagan yahay vila soomaaliya maamulada puntland iyo jubbaland cyubaden xasan somali cable magaalada muqdisho